kala maareyn iyo kala ilaalin badan ayuu u baahan yahay. Si loo helo arrinkaasi, waa in la helaa maskax degan oo shaqadaasi qabata. Maahan arrin sahlan. Marka aad u fiiriso arrinka ah inaad kala digdigto sheeyada uu ka kooban yahay moobeelka gacanta oo cilidka soo wajahda. Sheekadan ayaan ugu warmi doonaa dayactirka iyo soo noolaynta moobeelada isticmaalkooda laga rajo dhigay. Halkan ayay ku kulmeen dhowr farsamayaqaan ah oo kala duwan, mid walbana waxa uu dul fadhiyaa miis yar oo loo qaabeeyey sida qaanadii oo kale. Waxa uuna ku mashquulsan yahay sameynta moobeel loo keenay si uu u dayactiro. Sida moobeelada dhexdhexaadka iyo kuwa koraadka. Shayga maanta mihnad shaqaynoo noqotay. Sida aad moobeelada qurxiskooda adiga alaabta moobeelada lagu qurxiyo. Qaar ka mid ah farsamayaqaanada ayaa iiga waramay soo kubcinta moobeelada rajadiisu fog tahay iyo noocyada moobeelada ay sameeyaan. Mid aytel oo shaashada aan sameynaa. Ay nooc moobeelada aad qaar waxaan la sameynaa iPhone la sameynaa inta kale waa sameynaa. Kaan waxa waye moobeelada quruxdooda, sida dhexdhigyaalkooda, sida dhalooyinka oo difaaca la saarayo. Sida aad moobeelada qurxiskooda adiga alaabta moobeelada lagu qurxiyo waaye. Alaabtan waxaan ka dalbanaa Muqdisho Cabdirashidiyaan kasoo adeeganaa magaalada meel oo jumlo wax lagu gadmalaa, laakiin xamar ayaan ka doonnaa alaabta aan kasoo iibsanaa. Sidaan arkayo agabka lagu qurxiyo marka laga soo tago ma jiraan difaacyada iyo ii sheeg batriyaal iyo waxa noocyada kala duwan aa gadaan. Ha moobeel waxaan gadanaa batriyaal ay nooc aan gadnaa, batriyaal Samsung aan gadnaa, batriyaal Tecnoyal aan gadnaa. Ay nooc batriyaal noo qaarkoodna waa hayna, qaarna waa naga maqayin. Waxaana dhibkaas keenay biyahan iyo waxaas ay ku yimaadeen maana waa gadi jirnay batriyaalka ay nooc, batriyaalka Samsungmada, batriyaalka Tecnoyalka waaweynka. Ay nooc batriyaalna waa gadnaa, qaarna waa naga maqayin. Hadda cilid bixin iyo burgaraamo barnaamijyadaas aan habeynayo. Tusaale, telefoono waxaa jira oo burgaraam isku sii xirmayo aan bixinayno iyo kuwa cilid xagga farsamada. Walaahi farsama haddaa la dhaho horta telefoono qaar oo caqabadooyin kugu noqonaya oo kaa hor imaanaya way iska jiraan. Hataa oo dadka bulshada u sameynaysa aad isku dhex galaysaan ma fahantay? Telefoono intaasi keliyin karka caqabadooyinkooda. Walaahi telefoonada hadda oo dhexdhexaadka sidii telefoonada oo dadka oo dan yarta iska wataan oo dhexdhexaadka waxaa noogu yar $1, $2, hal iyo bar sidaan aaga heli karno bulshada. Qof walba ilaan tabartiisa inaan ku xisaabno, aanu ku qiimeyno, aan ku qasbagnay. Ciladaha inta badan aan bixin waxaa ka mid ah moobeelka cilada ku imaado. Mar walba waxaa la fiiriyaa cilada moobeelka ku imaado. Inta badan ciladaha maanta ugu badan oo shaqadan ka qabano waa programinta moobeelada. Moobeelahaas programintooda waa shaqada maanta ugu badan. Bedelka shaashadaha waa shaqada maanta ugu badan. Bedelka jaajarada, bedelka waa maanta iyadana shaqada ugu badan oo moobeel laga qabto. Isbeerkiisa haynaa moobeelada, waa cilad bixinaa, waana programinaa. Inta qalab lagu bedelo moobeelka Samsungka, tagnaha aytelada, intaan lagu isticmaalo johar oo dadka reer jaray u badan yihiin, ciladoodana waan baarnaa, qalabkii lagu bedelayna waa haynaa. Haddana waxaan kusoo kordhinay difaaci kaamirada. Maxaa yeelay moobeelka shaashadiisa waxaa difaacayo dhalo oo screen loo soo saaray. Marka waxaan keenay kaamira difaac moobeelka kaamiradiisa, qofka markuu miiska uu saarto waa ka xukmaysaa. Sahre Cabdixuseen Sahre Wadani, warbaahinta City, Jawhar.